wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga degmadaasi Ceelafweyn maamulka degmadaasi Ceelafweyn oo kaashanaya laamaha ammaanka gaar ahaan ciidanka birmadka ku sugan degmadaasi Ceelafweyn ayaa howlgal ballaaran lagu soo burburinayo dhuxulaysato si sharci darro ah ugu dhuxulaysanaysa dhirta deegaanadaasi ku yaala ee gobolka Haysana gaar ahaan deegaanadaasi Ceelafweyn waxana ka mid ah deegaanadani maanta ay ciidanka amniga iyo waliba maamulka degmadaasi Ceelafweyn wasaaradda deegaanku ay gaareen dhalinyaro Yaxye Xamilka beer weysay waliba deegaanka Godcanood waxayna dadkaasi dhuxulaysatada ugu baaqeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono isla markaasina maxkamad lagu tiigsan doono iyaguna dadka deegaanka ku booriyay inay kala shaqeeyaan ilaalinta deegaanka maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan ayaa halkaasii uga digay dhuxulaysatada faraha baan ku haysa deegaankaasi isla markaasina halkaasi ka baabiyay dhir la jaray oo sharci darro ah u jiray ee dhirtaas sidaa u xasuuqaya waa dad deegaankana ah ma aha dad soo duulay oo meelo kale ka yimid waxaan ugu baaqaynaa hawl tuulo walba dembiga iyo waxa xaalufka halkaa ka socda iyaga ka koowa waayo haddaan iyagu soo sheegin oo aanay wax nagala qaban deegaankana wasaaraddana waxba kala qaban waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa deegaanka badbaadintiisa hadday tahay waayeel iyo hadday tahay dowladba waxaan ugu baaqaynaa in la kala shaqeeyo oo ciidanka lagala shaqeeyo oo shaqaalaha wasaaradda lagala shaqeeyo dambiilayaasha halkaa ka cararay inaanu daba joogino oo aan ribootkooda iyo kiiskooda aanu geysanno saldhigga ugu dambeynna maayirka degmadaasi Ceelafweyn Cabdiraxiin oo Yuusuf Axmed ayaa isaguna halkaasi fariin ku aadan ilaalinta deegaanka iyo waliba dhuxulaysatadaasi fariin u diray sidoo kalena waxa uu fariin u diray gaadiid ka ganacsada dhuxushaasi oo lacag ku bixiyo kasoo kicitay maamulka Puntland ayeelka cuqaasha guddiyada tuulooyinka intaasa kiiska qabta oo loo qabanayo waayo caruurtoodu gacmaha ka qaban lahaayeen way ka soo warrami lahaayeen way soo sheegi lahaayeen inta khasaaraha inta leel geysanayo gawaadhiba lagu guraa Puntland ka timaada gaadiidleyda Puntland ka timaadana waxaan uga digaynaa in gaadiidkooda ay aanay xagga la soo qabanin deegaankan degmada Ceelafweyn ha ogaado kumana hadli karo kamana dama iman karo gaadhigana bartiisaanu ku gubaynaa gaadhiga laftiisaanu gubaynaa waxaanu gubaynaa gaadhiga dhuxusha qaaday laftiisaanu gubaynaa dhuxushaanu gubaynaa dadka gacmahooda ku guray ee dhirtaasa u baabiina waan xidxeynaa sharciga iyo maxkamadahana la horgeynayaa aad iyo aad waxaan ugu mahadsan wasaaradda deegaanka wasiirka wasaaradda deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida ay u danaynayso ula socoto arrimaha badbaadinta deegaanka dhowaana ay degmada soo siisay gaadhi four wheel drive ah wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida uu deegaanka u ilaalinayo waxaan xilaynaa wasiirka kaliya ee deegaanka iyo degmada Ceelafweyn howlihii ay u baahnayd u qabtay oo diyaar baan u leenahay أحمد محمد علمي بلوشة تي في على فوين